ciidamada amniga Puntland ayaa lagu eedeeyay inay sii daayeen saddex ka mid ah shan nin oo si weyn loogu tuhunsanaa inay kufsi iyo dil isugu dareen Caisha Ilyas Aadan oo ahayd gabar 12 jir ah. Xubno ka tirsan qoyska Caisha ayaa sheegay in ciidamadan oo gacanta ku hayay kiiska baaritaanka raggii loo haystay falkii Caisha lagula kacay ay awood u yeelan waayeen in ay maxkamad hor keenaan raggani. Culaysyo ay kala kulmeen beelaha ay u dhasheen awood ehelada ay ka dhalatay Caisha ayaa Banaadir Media Channel u sheegay in maamulka Puntland uu horey ugu wargeliyay in kiiskaas loo xiray shan ruux oo cadeymo dhammaystiran loo hayo, balse waxay xuseen inay ka war heleen in hadda kiiskaasi loo hayo laba ruux oo keliya, kuwii kalena la sii daayay. Mid ka mid ah wiilasha la dhashay gabadhii la dhibaateeyey ayaa sheegay in ragga loo haystay kiiska walaashii oo si barar ah loo sii daayay, iyadoona aan faahfaahin laga siinin sababta. Waxaana uu xusay in saraakiisha ciidamada kiiska gacanta ku haya ay isku jifo hoosaad yihiin qaar ka mid ah ragga lagu tuhunsan yahay dilka Caisha, sidaas darteedna ay u musuqeen kiiskaasi, xabsigana kaga fasaxeen saddex ka mid ah tuhunsanayaasha. Aabaha dhalay gabadha la dhibaateeyey Ilyas Aadan ayaa horey wacad ugu maray inuusan wax wada hadal iyo gorgortan ah ka gelaynin kiiska gabadhiisa, uuna ku qancayo oo keliya xukunka shareecada Islaamku qabto. Maamulka Puntland ayaanan weli ka hadlin eedeyntan la xiriirta in la sii daayay qaar ka mid ah raggii lagu tuhunsanaa kiiska Caisha. Shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya sida Puntland ku xalin doonto dhacdadii foosho xumeed ee loo geystay Caisha, iyadoo walaac laga muujinayo sida ay hadda wax u socdaan. Maxkamadda ku taalla magaalada Garoowe ayaa horey xukun dil ah ugu xukuntay shan eedeysane oo loo haystay kufsi ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo, balse weli lama fulin xukunkaasi.